أنا magacaygu aadan cabdi xasan shaqaalaha geershan ka tirsanahay hase yeeshee dadkii shalay si xoogoo miisaana ayuu noo soo galay hadduu noo soo galayna 7 gaari ayuu qaaday hadduu 4 tukaan iyo 3 gaari oo mid xaajee tahay midna dhayna tahay midna tiiriyoosay tahay 7 gaari buu naga qaaday iyo xaajeedu albaabka geershka hortiisa dhigay iyo gaari indhacado isagana aan ka soo reebnay oo 9 gaari ila qasaaru aad u weyn yahay waxa soo gaariyana wax laga shaqeynayo u baahan wax anagu aan leenahay ma hayn dadweynaha saalaan uga shaqeynay imika waxa gaari la hayaa adigu 8 baa la hayaa gaariga dhaynaha talaagadu saarantay ayuun baa maqan oo nan soo helino ilaa haleeyaan gaadhay saaka wallahi qasaaraha gaadiidka haysta ma yara baalintu gudu qodaybu ku riday ciidna ku aasay haddii imika la soo saarana ayatiin male faa'iido ma laha waan isragnay qaar baa gaadiidkoodii bay la joogaanay qodanayaanba ya nin ka midina waa kan gaarigii loo nala joogay imika intii kalena qof walba gaarigiisa baan soo dul fadhiyo qodanaya cagaf iyo wiish baa dul taagan ayagu khaasaan soo kacaysteen waxa cid naga caawisay iyo waxa ay noo keentay midna ma jiro cid noo soo gurmatayna ma hayno ya dad shicibtay haddii cid kala bataay wali qof gurmada ma hayno dadka baabuurta loo nin waliba gaarigiisa qodanaya mooyaan gaariun baa imika naga maqan tiradii gaariga meesha oo kala baxay 9 gaari gaariga ayra talaagadu saarantay dhaynaha ayuun baa naga maqan bismillaahir rahmaanir rahiim aniga waxa la yiraahdaa Abiib Ibraahim Maxle gaarigii talaajada ahaayee qabuujiyaha lahaay kalluun ku sawirnaa ayaan lahaa geerishkan baan keenay oonu keenay in magaranaysa lagaga shaqeeyo waayo maalin hore ayuu xaadis kaga dhacay ama accident kaga dhacay gaariga kurkiisa hore meesha la yiraahdo wadada u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa markaa waan soo qaadnay halkan aan keenay markaa kurbaan u soo iibiyay oo aan doonayna kaga bedelo kurkii hore markaa inamadan baa iga shaqeynay geerishkan markaa masibada ilaahay keenay baad shalay tolan qabsatay wali haddaana gaarigii ma hayo ilaa saaka ilaa goor dhaweyd waan raadinayna dooxa Hargeysa dhan walba waan raacnay oo magaalada dhinku waqooyiga u geenaya dhanka iyo magaalada oo barkhadle marka wali hadda ma hayno gaarigaygii meel uu yaallo iyo meel raqdiisu ay taala midna ma hayno dadkii aan iga shaqeynayna waan tarnoodii waa kuwan aan wada joognaba marka iyaga waxaan ugu keenay inay gaariga iga shaqeeyaan ima halkan meesha geerishka u keenay sida hadii lagu waayeen wax weeyaan wixii alla yidhi ma cid baa ka weyn wixii ilaahay yidhi cidina kama weyna astamirku halkiisa guushana waa dhanka ilaahay bay ku jirtaa gacantiisa wax kale meesha yaalla ma jiraan